maxkamadda ku taal magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa xukun ku riday mas'uul ka tirsan xisbiga oo muddo bil ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo dhameystiraya wariyaha SBC Hargeysa Maxamed Faarax Qomaade oo Hargeysa ku sugan. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa xukun waxa ay ku riday mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani, kuwaasi oo muddo bil iyo bar ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa xukun hal sano oo xadhiga waxa ay ku riday Yunis Axmed Yunis oo ah xogeyihii ciyaaraha ee xisbiga wadani, halka Maxamed Sidiiq Dhame oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani ay sheegtay in wax dambiya lagu waayey. Intaasi kadibna guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga wadani Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa xukunkaasi iyo go'aamadaasi ay maxkamadda gobolka Hargeysa soo saartay waxa uu ku tilmaamay mid siyaasadeysan. Waa markii maxkamaddu bixisay amarka sii daynta Maxamed Sidiiq oo qoraala waxay soo gudbiyeen ogeysiin Racfaana oo ku sheegayaan inay Racfaan ka qaateen xukunka oo muddo sii hayntiisa diyaarna u ahaa. Waxaa caddayd oo garyaqaanadii u doodayey eedaysanayaashu ee meesha fadhiya sheegeen in xeer ilaalintu Racfaan shaabadaysan oo horan looga sii qabtay xukunkiion xaakimka afkiisa ka soo wada dhammaan uu markuu yidhi waa dhan tahay ay gudbiyeen. Taasina waxaa ku tusinaysaa inay xukunka kasii warqabeen oo kasii diyaar garoobeen in Maxamed Sidiiq xoriyadiisa loo soo celiyo, loo sii daayo, oo ay doonayaan inay muddo ku saayaan. Waxaa muuqata in xadhigga mas-uuliyiintaasi yahay mid siyaasadeysan oo sababta oo wax eeda oo ay xadhigga ku mutaystaan lama keenin maxkamadda horteeda iyo caddayn ku filan. Waxaan u aragnaa xadhiggooda xadhig siyaasadeed ee faldembiyeed ay ku kaceen oo ay qarankan khalkhal ku geliyeen oo ay dad ku kiciyeen oo ay ummadda isku direen isku horkeeneen maxkamadda lama horkeenin, markhaatidoodiina may caddayn. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa in ballanqaadkii ay xukuumaddu noo qaaday ee madaxweynuhu ka ahaa inaan annaga xaggayaga weli uu ka jiraa ballanqaadkii aanu qaaday oo annaga ummadda u tureynaa annagu rabshadna samayn mayno, dalkana gelgeli mayno, xadhigga iyo tacadigaana waxaan u maraynaa inta qawaaniintu noo gashahay. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.